shirkani jaraa'id ay sidoo wada jirka u qabteen bulshada ku nool deegaanka Dabadilaay hoostimaada gobolka Salal oo jeedada kuna warbaahineedkani dadka ku nool deegaanka Dabadilaay iyo deegaanka kale oo dhowr oo hoostimaada gobolka Salal ayaa waxay bulshadan ay cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen maamulka degmada iyo ka heer gobol ee gobolka Salal waxana bulshadan ay sheegeen deeqa ay ka helaan hay'adaha janib ay ka hor istaageen maamulka degmada iyo ka gobolka Salal oo jeedada looga hor istaageen waxay ku sheegeen beeshooda ay la heshiiso beel kale oo dhibaato soo gaarsiisay bulshada si labada beelad wax u wada qaybsadaan bulshada kala duwan ee ku nool deegaanada buuraleyda gobolka Salal ayaa sidoo kale waxay ka xog waramayaan dhibaatooyin dhowr oo ka jira deegaanadooda waxaan halkani kaga hadlaynaa mowqifka magaalada Dabadilaa iyo dhibta gaarka ee haysata hay'adaha islaamiga ee noo yimaada ee maxay ahayd taakulaynta noogu yimaadana waxa la yiri dadkiina laayay oo la heshiisan mooyaane waxaad qaadan kartaan ma jirto dadkaasi uu na laayay uu naga tagay anaga meel u jooga ma garanayna anaga iyaga yaqaanad ee malaalkay joogan Cali Sabiix iyo Casaama iyo bay tagen dadka iyaga laayay anaga dhifta ugu weyn halkaa ka socotana waxaa ka aaba maayirka xildhibaanadiisa farasaabka cid kale looma raacayo waalana laayaa annagoo kuwii horeba la laayay dadkiina laayay lama soo qabto oo dadkii kuwa hore laayee ma aha hadalkaasi midaan iska lahay waa mid runa hay'ad baa noogu timiday toddobaadkan ka hor halkan ilaahay keenay oo kuwa dadka u taakuleynaya 89 qof bay qoreen oo iyagu gacantooda ku qoreen way sawireen 3 bilood oo lacag ayaan iniisoo diraynaa bay yidhaahdeen oo saadkiina way qorteen dadka lambaradii wixii aan simikaar bay siiyeen ciiseega dabursi wixii joogay halkaa markaa cidba looma dirsheegin waa qorteen iyaga gacantooda ku qortay xilligii lacagtii ay soo dirinin gaadhay hay'adii waxay tiri ninka bada saabka iyo maayirka iyo joojiyana yidhi lacagtii xal la galay nimankaaba inagu yidhaahay konser baa la yidhaa hay'addaas waa hay'ad caalamiya mar horena waxna siin jirtay iminkana wixii ay noqortay nimankaaba hor joogay wax weli adduunyada ka dhacay maaha nin dhagaroobay oo ninkii uu ka dhagaroobay la leeyahay soho u gogol xaaj ogolow waa nookow waxa garanaya arrinkaa ummadda islaamka iyo dowladda Soomaaliland iyo dee ka warbixin doonta ninka sidaasa ee dhibanaha ah ee waxaana lagu samaynayo iyo dee ka warbixin doonta heer waxa la gaaray inaa curaqabateynta sida la noo saaray heshiis iyo ninkiina dilay oonu gogollo haddaad u gogli weydiin ilaa abiid simayna saarantahay ayaa la noo gaaray weera noogu hanjabayba waxa weeyaan dowladda madaxda sare Muuse Biixi Cabdi Cabdiraxmaan Saydici iyo inta kale ee ku xigtaba ha naga qabato dhibta golaha hoose ee Saydac nagaga socota sida ay sheegayaan odayada beesho ayaan anaguna ku raacsanahay waxa weeyaan sida ay horeba inigu soo sheegeen anaga cunna qabateen baan haysata 5 beelood ee la inii sheegay inta ay ka koobantay waxaan doonaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka iyo maamulka Soomaaliland in la naga dulqaado dhiftana haysata anan waxa liyo waxaan u geysanina ayna jirin inta la nalaayay halkii la naga gatay waxa weeyaan ilaahay ayaan waydiisanay kuwaana dhibaateeyay ee dhifta maxaan ku raahdaayay nagu haya ilaahay inuu naga qabto dhanka kale beeshani degta deegaanada buuraleyda gobolka Salaal ayaa sheegay inay qaadacayaan isla markaana aysan ka qayb gelin shir weyn ay sheegay inuu xilligan u qaban qaabinayo maamulka gobolka Salaal shir arbay caalami iyo iminka qabanayaan baa la yiri oo maxay hayday ayay ku ka mas'uul yihiin
annagu kama qayb galayna shirkaas aniga oo ku hadlaya afkii beelaha buurta ka soo jeeda fadhixun dabadilaac fiqiyaaday sheekhawaare ayadoo ka midaysanay afkaas kama qayb gali doono shirka ay qaban qaadanayaan nimanka cunahan qabtay waa go'aan taasi aanu ku gaadhnay beelaha dahabar celi ee ka soo jeeda buurta hoosteeda ilaa cuna qabantaynta lanaga qaado ilaa ragga iyaga xalxidhan ee geedaha jeelashiina loo diiday geedaha muxuu ahaayey askartu ay joogta oodaha ku oodan ee lagu xireeyey ee kii hadlaba la qaadayo ilaa lanaga dulqaado wax shir oon ka qayb galaynaa ma jirto anigu waxaan ka mid ahay shantooday ee baabur xili ugu sarreysa ee lagu sheego gendaha aaga horena waan joogaa halkaa iyo dhagaartii dadka iyagu dhintay si kastaba ahaatee waxaa muddooyinka ugu dambeeyaba iska soo daba dhacaya cabashada ka imanaysa beeshani degta deegaanada buuraleyda gobolka Salal balse maamulka gobolka Salal ay khuseysa cabashadani ilaa iyo hadda wax jawaaba kamaysan bixin waa Cimraan Xuseen Aadan wararka muuqbaayaha telefishinka caalamiga Star TV gobolada galbeedka Somaliland.